haddana taas waxay ku tusinaysaa isboortiga jacaylka loo qabo, iyadoo xabad iyo dagaal iyo ay jiraan uu garoonkiina furin ku yaallo ayaa haddana tababar iyo tartankii kale lagu dheelayay. Marka haddana waxaa farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, hadda waxaa ujeedeen inay meesha tahay meel iska degan oo nabada oo wax dhibaato aysan ka jirin, laakiin shalayna ay ahayd meel colaadeed oo xabada ay dadka ay qaar ay saameynayaan inay dhaawacaan ama ay halis ugu jireen inay ku dhintaan. Soomaaliya marka loo fiiriyo ciyaaraha ka dhaca bariga iyo bartamaha, booska hadda ay ka jirto waa boos iska xoogaa iska hooseeyo. Sababtana waa dareemi kartaa waddanka waxaa ka jira waxaa ladhahay dagaalo iyo dowlad la-aan ka jirtay. Marka hadda maadaama dowladdan hadda oo la sameeyey, waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka qabato wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay isla wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa ciyaartooyda tayadooda iyo dhiirigelintooda intaba. Marka waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socda in guul laga keeni doono, hadii Ilaahay raalli ka noqdo.